diyaaradaha xamuulka qaada ah sida loo sheegay ka timid dalka Djibouti, taasoo siday raashinka gaar oo lagu taageeray dadka dhibaataysan ee magaalada Baladweyne. Diyaaradaasi waxay ugu horreysay diyaarado kale oo muddo isbuuca socon lahaa sida loo sheegay oo gargaarkii siday. Maanta waxaa deganay laba diyaaradood. Diyaaraddii u horreysay markii ay cagaha u siisay sida loo sheegay inuu shaaq ku baxay ama uu ka garay, sababtayna shilka maanta dhacay. Markuu shilka dhacay, ciidamadii aanu soomay gaari saas uu diyaaradda ku buuxay. Waxaan leeyahay meelaha ay qusayso in maanta wixii meesha ka dhaca casre qaato lana dabuuri doono baahidaas. Thank you.
diyaarad galbeed sidoo dowladda Jabuuti ugu talagalay shacabka magaalada Baladweyne in la gaarsiiyo, balse maanta ayay sidan u noqotay. Diyaaradda waxaa fuushay ilaa 3 aan ka mid ah wadahii diyaaraddan, waana ay bad qabaan sida la sheegay. وحي روح سبحي